qof bini aadan inaad telefoon u dirsato aad wax isii dhahdo waxaa ka fiican Allah subhanahu wa ta'ala telefoon u dirso waxaad rabtid weydii qofkii isku dayay inuu ku sixro shayaadiinta uu ku soo diray iyo wax uu ku soo diray xitaa uu dambeyntii cirfida la soo diraa waxba kaama qaadi karo qof faraxsan oo qosolka ku qurux badan marka uu qoslaayo aad u qurux badan in haddana uu ilmeeyo in mararka qaarkood waxaa dhici karta mental abuse lagugu sameeyo haddana aad ku sabarta ayaa dhici karto markaasoo kale adi waa sabartay waa isqancisay niyad ahaan laakiinse maskaxdaada wixii lagu geystay way keedinaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan kula soo dhawaada channelkan Koronto Studio barnaamijkan caawa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore waxa uu ku saabsan yahay qof kasta oo dhalinyaro ah qof kasta ayuu barnaamijkan saameynaya waxaan rabaa waaye aragnimo arrimaha qaarkood inaan idin la wadaago xaaladaha qaar sida looga gudbi karo stresska shaqo la'aanta arrimaha qaarkood inta badan dhalinyaradan la hadli doonaa ma aha muxaadaro wixii arrimaha diinta ku saabsan culimadeena qeyr fara badan Allah siiye ayaa diyaar u ah laakiin wixii dhalinyaranimo si dhalinyaranimo ina idinku sheega asxaabay ayaan rabaa horta adduunyadan aan ku noolnahay ee aan joogno runtii ayada dhanba waa imtixaan sideeda banaanba waa qabyo qabyadaas ma anti madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud uu dhameystiraya maaha qabyadan Allah subhanahu wa ta'ala baa dhameystiri karo ayada dhanba waa meerto maalin ku soo maraysaa beri walaalka ayay soo maraysaa maalinta adiga ay ku soo marayso ma sha Allah qatar macaan nolosha maalinta walaalka jirto waxa suurtagal ah inay adiga ka jaban tahay waxa suurtagal ah inay adiga xaalado ku jeexjeexaan waxa suurtagal ah xilliga adiga faraxsan tahay iyo xilliga amrugeysan tahay inay badan tahay xilliga amrugeysan tahay waayo qofka wanaagsan aad baa loogu dhibaa nolosha adduunyada imtixaan fara badan ayuu maraa muuminka ayaaba imtixaankaas loogu talagalay inta badanna waxa hoggaan u ah waxa loo yaqaan iimaanka sidaas oo ay tahayna noloshu waxa la yiraahdaa waa jaranjaro jaranjarada adoona mid ugu horeysa lugta saarin runtii ma saari kartid midda ugu dambayso waxa suurtagal ah qof faraxsan oo qosolka ku qurux badan marka uu qoslaayo aad u qurux badan in haddana uu ilmeeyo rag iyo dumarba qofka qosolka kuma fiicnayn iyo qofka qosolka ku xumeyn ma jirto qof walba ahi wax walba oo ku soo maraahay waxay leeyihiin waqti intaana waxay ga ahaayeen biyo dhac barnaamijkayga runtii mararka qaarkood qofka bini aadanka waxa soo wajaho waxa loo yaqaan stresska wuxuu noqon karaa dhinaca dhaqaalaha ayuu noqon karaa dhinaca qalbiga ayuu noqon karaa oo arrimihii jacaylkii iyo family problemkii iyo waxaasoo dhan marka xaaladuhu ay aad kugu cakiran yihiin ayaan rabaa inaan tusaalooyin fara badan aan walaalayaal idinka siiyo horta maskaxda qofka bini aadanka ah meesha horta laga socdo waa madaxa maskaxda haddana dhibaatada iyo problemka oo dhan maskaxda nooga yimaada aragtay dhibkaas adinka meeshii muhiim waay
haddana dhibaatada dhan asay nooga imaataa. waayo maskaxda waxay leedahay qayb keedisa waxyaabaha xusuusta ah. qaybtoo kala jirta iyadana tan xusuusta ma keedinno, tanna su-aale nafta kaaga qaadaya, su-aalay ku weydiinaya maanta dhan. arrimaha marka qofka stresska keeno, jaceylka iyo marka laga hadlaayo, qofkii maskaxdan waxay keedinaysaa xusuus macaan oo adiga qofkaas idin dhex martay, farxad adiga qofkaas idin dhex martay. haddana qofkii waa kala yaacdeen mo, ama problema imaaday, ama sida u malaynaysa qofkii ma noqonba, ama waxaa suurtagala in xumaato fara badan in lagu geysto oo dad si qaldan ay kula dhaqmaan. in mararka qaarkood waxaa dhici karta mental abuse lagugu sameeyo, haddana aad ku sabarta ayaa dhici karto. markaasoo kale adi waa sabartay, waa isqancisay niyad ahaan, laakiinse maskaxdaada wixii lagu geystay way keedinaysaa. aw maskaxa keedisa muxumed tii su-aasha imaanaysa, su-aalay waxay ka weydiinaya arrintaas ee ku dhacday, jawaabteedana ma haysid. waa stresska sababta keento inuu qofka galo. qofkana mar walba stress ma galaayo, marar waxaa jirto aad ka talaabaysid, laakiin maraa dhehaysaa. aniga idila hadlaa hadda kahor, mar baan sanadkan dhamaaday 2022 qeybo badan oo kamid ah aniga xaalado badana aan ku yareeji jiray. alxamdulilah, falilahi alxamdu. sababaha iyo qaababka xaaladaas aan uga soo gudbana tusaale ahaan ayaan idinkugu soo qaadan doonaa insha allah biidnillahi alkariim. marka xaaladda ay ku hayso, waxaa imaanayso in hurdadaadii ay ciriiri gasho, xilligu dadku seexdaan inaad seexan weyso. waxaa jira marka hurdadii xilliyada oo salaada oo kale subax marka la tukanayo leeb hurdo kaa imaanayno. waxaa isku eg marka stresska uu ku haysto, marka qofka la sixro, iyo marka il bini aadan ay qofka hayso. intaba waxay hooyii aabbo u yihiin waxa loo yaqaano manshaqaystanimada iyo caajiska. qofkii inuu shaqeeya dhan ma rabo, haddana wuxuu rabaa in stresskii uu ka gudbo. stresska marka inta uu ku haayo, sixirka intuu ku haayo, isha intay ku hayso, waxaa rabtaa in waxaas ay kaa gudbaan. waayahay, cillad bay leedahay. marka cilladda ay leedahay mataqaaniin, ninay shaydaan dhahaan wuxuu culays kaa saarayaa salaadii, xilligeedii uu ku seexinaya. xilligii kale dhan hurdo kuma hayso, xilligii dadku shaqo taga ay yihiin hurdo kuma qabanayso, xilligaa ayuunbay hurdo ku qabanaysaa, aada seexanaysaa. waxaa jirta markaa xilligii salaadii seexatid, salaadaadii galab ay noqotid, xaaladdu saaxiibayaal aad bay kugu adkaanaysaa. haddii 5 salaadood hal salaad oo kamid a maalayacni iyo shaydaan intuu ku seexiyo hurdo macaan, xilligii salaada ku leeyahay xilliga seexo, hadday hurdada macaan tahay no maxaa usoo jeedaysaa digdhe madaxu uu kuusa salaaxa waa fahmi waasoo ku dad ku seexiyo shaydaano acuudu billahi min shaytaan rajiim dhacdhac intuu kuusiiyo maaragtay aad digdhehe. runtii salaadu waa xiriirka ka dhexeeyo allah subxaana watacaala iyo adoomadiisa. adiga iyo muxuu ahaa isheeg hadda qofka bini aadanka aaladan teknolojiyada la gaaray telefona lagu wada xiriiraamaho. markii xaaladda ay ku qabato hadda Nairobi aad joogtid shiid aad rintid, Mareykan aa wacane ama Yurub aa wacane ama waxaa wacane aa leedahay walaalow shiid ay ahaayo. qof dibad jiro maanta inaa wax weydiisatid, sanadihii hore iyo waayihii hore shaaftaab la isku kici jira. hadda laakiin qof dibad jiro oo wax la weydiin karo ma jiro. waxaa suurtagal ah in lagu dhaho dhibaa ay haysto markaa dhahdid xaalad noocaasaan galay, markaa dhahdid waay anoo joogaysay xaalad u galaysaa, maxaad iigu soo sheegi weysay walaalow gacliye yaa
بريا وعي ليفكي أقول لك تعال ده نحتاجتها sorry حلي حالة يقول هذاك تهيأ دي صار شيء شل مسكودا ما أنت مسكودا دي بدو ناس نقطة أنا وحنا هذا كأد لا يردو نحجرو أد حقب بدن وهاي أنا هاي صاحبي يعني أريما عندي ذيك الشيء كنا يدعدو يمكن برامج كأوكوزو قادنا أو حياة بدن وأنا صار كي أنا قلت لقالي إن دلنا يرد أنا قفا إيدي وحاجر صاحبي يعني قف بني آدم إن التلفون أدرسته أد وحسيد هذا وكفي عن الله سبحانه وتعالى التلفون أدرسه وحد ربتي ودي فادعوني أستجيب لكم يوديستا وأنا يدنسيني يا أيوة الله سبحانه وتعالى أوكي صلاة دي أيضا نفس كذا نحبها أنتها وقت إنا جلست هردة هبينكي استرسا هاي مسيحان كري معها قبرت ماشي دينا إذن بري دونا إذن كين دونا أيا أنت بدن dhiirigelinteeda marka ay dhinaca hurdada kugu dhiirigelinayso waxa kamida erayada ay isticmaasho si aad u seexatid wax aadan rabin fiirso waa seexane wixii aan nacay mugta waa seexane adinkan saas sameeyno ana saas ale barasas sameeya marka aaro ina seexdo hurdada ay geeybato siyaasadda Soomaaliya geesanaabo wadik oraga seexadaysa arrimaha qaar si kaftan aan kugu sheegaya saaxiibay runtii salaada stresska ururta daawo tahay sixirka hadii aad weysa qabto oo aad banaanka aadid runtii cid ku sixir kartaa malaa'il xijaab ciidamo malaa'ik ayaa ku waardiyeynayso iska dhaaf qof wato inuu ku waardiyeeyo malaa'iga ku waardiyeynayso qofkii isku dayay inuu ku sixiro shayaadiinta uu ku soo diray iyo wax uu ku soo diray حتى ودنبينتي عرفيدا على صدرها أحبك ما قاعد كرو واي ويسقطها وحتى هاي أدون الله أذكرتي سأقرستو الله كحرن هنتي دالر ريني ماذا نوان دريمي كرنا صلاة قلب صلاة البروتوكول وحل ناجرتو هذا كورنا إذا شيء إن كلام أقام والصلاة أدون ولقى وياهن دم بتوكنين ضد حوجا كير حشوني شيء مركي صلاة أكتر كحرتان أدين أبو واسك حرني إنه صلاة البروتوكول الله مركا تانا أدبل رنتي اللي قروح بدني هاي وحا كلو أوجرو تلفون كاس محوها أد الله درسني شيء وحرير كيدن كده حي وصلاة حرير كلابات وصونك waxaa jiro inay xaaladda kugu adag tahay 3 barisoon waxaa jiro stress inuu ku haysto 3 barisoon waa guursanaysaa ka istiqaareyso 2 rakac salaad sunnatuko wixii dhan maxay ku soo arooreen soonki salaadi iyo ducadi wax walbana waad helaysaa wallahi thumma wallahi been idin ma sheegaaye aniga xaalado badan oo isoo maray iska dhaaf inaan soomo iska dhaaf mar allaala marka aan niyeesto qamiisi isniin inaan soonka joogtay wixii ilaahay uu ii fududeynaya ma sameeynin ma ku dhaqaaqin boqolaal marna waan arkay waxaa jirto macaasida iyo qaladaadka dhaco yaryarka ah maalintii aad gashid habeenkii ilaa maalinkii 24 saac qaladaadka aad gashid رقيب يعتيدا قربها قصارا مدنا حسنات كو قرا مدنا سيئات كو قرا صلاة الدنبية يريركا أي كاربتا سون كنا دنبية قارا أستغل نفتر كيسا كاربا وحاكلو ينجلو معاسدا أي صلاة دو كاربسا إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وحياه بدنا قصو أروري رمضان كو كله waxaa suurtagal ah macaasida inaad tahay qof oo xaab wadooyinka marka la marayo wax fiiriyo ila nafleeya tahay nin sheedaan dhahan xaafad uu degan yahay oo wada garanaysan jirto idima sheegi karo
صاحب يال مركا لغا هادلايو خميستي سنين رمضان كا خميس oo kale marka ay tahay waxa u dhaxeeyo jimco zabdi ahad 3 bari waa isniina hadana soontay talaadi arbaca lama soomaayo afuran tahay maalmahaas aad afuran tahay marka wada mareysid xabad qatara oo hada sheedaanka soo meela ogaha u fuulay u saaran yahay oo sheedaan ku tusaaya meeshaan saaranahay ma ijeedaa ku leeyahay waa fiirinaysa waa sooman tahay waxa isku maleysaa inaad sooman tahay maalintaas labadaas beri ku badbaaday maalinta saddexaad hadana waa soontay khamiistii iyo isniinta ila soomana aad bay runtii u wanaagsan tahay inkastoo shaqooyinka iyo maalmaha muhiimka aba labadaas maalmood lagu beego oo marka Soomaaliya iyo meelahaas laga shaqeynayo khamiistii ina soontid Soomaaliya aad u adag tahay sab iyo azuumad iyo balaa lagu dhibaa sheedaan in dhaana wuxuu ku leeyahay waxaan ma deynaysaa ma cuntid inta la muxuu ahaa waska dhiirigelin saaxiibayaal runtii waxa jiro wax kasta iyo caqabad kasta oo ku haysto soonka iyo salaada ayaa furfura hanuunka Allah iskale laakiin waxaan ugu tala galay maadaama aan nahay dad jooga aakhir zamankii marxaladihii ay aad u badan yihiin xilli munkarkii iyo fisqigii la isugu faanayo dhaxdan ka taagannahay dhaxdan ka wada taagannahay haddana marmarka qaarkood inaan isxusuusino alla ka cabsiga aad bay u qurux badan tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala alla subxaanahu wa tacaala ayaa hanuunka iskale wax qasab la yiraahdo ma jiro anigaan idin la hadlaayo boqolkiiba boqol mihi qof boqolkiiba boqol ma jiro kullu ibn aadam qataa'in wa ghayru qataa'in at-tawwabin gafwad galisa bini aadana du tahay aadana du tahay laakiin gafka aad gashay walaal ka soo laabo ilaahay u soo laabo ilaahay nama necba ilaahay wuu jecel yahay annaga caasiyaalaha oo adoomadiisa ah annaga noqonay dad aanan u laabanin mar walba marka laga reebo in yaro kooban oo fara ku tiris ah oo ilaahay uu jecel yahay runtii muxuu ahaa anigaan idala hadlaayo waxaan jeclaa mar walba dhalinyarada inaan gubaabiyo inaan dhalinyarada dhiirigeliyo inaan tusaalooyinka qaarkood ee nolosha ku saabsan inaan dhalinyarada u soo qaato waxa suurtagal ah inaadan jeclaysan barnaamijkan iyo barnaamijyada la midka ah laakiin walaalayaal qofka waaye aragga ah waxa la yiraahdaa horta jira wax weydii si gadaasha jira wax ugu sheegtid maanta aniga waxa jira waxyaabo ilaahay igu manaystay هذا ما أنت دايدي إراده أنا إلهي وجعليها أوكي سيدوك وجعليها هذا إذن لو ده تصالحان وهي أرجني ما إذن ته هل تصالحان إذن سو قادنا يا معاصي بهش اللي إراده ضد بأفضل ده هاي ضدنا مو أفضل ده أنا قدرت كوحي أن كميت هاي إيسان أفضل ده تصالحان هذا إذن لو ده وأنا لو داعي كذا دعوين كقاركود لكن أفر إلا باتن كساع صوص عدا أيه وحال يتساو الله سبحانه وتعالى يتساه وح أن كدري ما يقلب كأنجله مدة 8 سنة اللي جوجنا وحيابه الله سبحانه وتعالى وتصالح إجسيه إن كل دقائق أما بقى نسميه أد بيجوا أدقته وهاي ماشي لقى الله بس كسوشيال ميديا وحياها قاري arrimaha qaarkood laga sheegi karo saas ay taa waxay la deysanaynaa walaalayaal barnaamijkan waxa idin kugu soo qaatay inaan dadaalno aniga bari dhaxdaasa xaalado badan waxyaabaha ugu soo gudbay ay qayb ka ahayd ilaahay hada adiga iloodid aad aadidniyo shaqadaana ku jirtaa see macna isku keenaysa isma qusayaan walaal wixii cibaada waa cibaado wixii aad markaa ku dhex jirtid hadaadan iska dhaafi karin
hanuunka ilaaha iskale maalin ayaad dhaafi doontaa ama ka dhex bixi doontaa wax qasab la yidhaahdana ma jiro laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.